دولته هو صار لقربها واجب بيكوتها دركا سدح ده ديجان سدح سوق بيباهين سدح استيشن بيباهين حرمي الدقمة بيباهين وابورتين ووين أو هدال هدا إسكس عنا يسوع معلومات لو يدد دي بعطى يسوع أو كذل العضي وهذه الجورة على مدمير كتشبه هي أو تدد كي أو عريدة هدا نسي عريدة هي وهواجب كوا إن الدولة ده هو ستد أي مران أو كجارة إن تدد كان عريدة أي قصة ما يسوع waajibaadka ka dawladda hoose ay tahay waxa weeyaan magaaladan dadka marka uu ku soo bato ama uu dego ama ay xaalad soo korortaba waa inay balaan cusub la yimaadaan dawladda hoose suuq la bixiyo oo dawladda hoose ay si rasmi ah u dhaqan geliso waxa ugu dambeeyay suuqa la yiraahdo daryeel iyo suuqa la yiraaha al ugaas oo ku yaala dharkeynley كون سجال بقول سيداتن يتدبدي سيداتن يسداد دي ميلها سالة بحي وحا صوت جبي او افكروب كدقي بكارها يو سوق بعاد يو حمرويني وحا صوت جبي سوقي هروا وحا صوت جبي سوقي الو قاس او كويا اللي ماشا اللي يراها دو دركين لي وحا صوت جبي سوقي يبادن او ان سيدي لوغو تلقالي لوغو شقي سنين dadkii ma doonayaan inay halkaas ku shaqeeystaan rabitaankooda ma aha waxay leeyihiin meeshan ama degmadaana rabaa anigu inaan ka helo degmadiina limitation bay leedahay dawladda hoose marka waxa waajib ku ah inay suuqyadaas dib u nidaamiso ay dadkii dejiso ay dhisto shaqada waajibka dawladda hoose dadku ku leeyahay bay ka mid tahay labada suuq kaliya ma aha waxa maanta ay degmo ka kooban tahay magaalada Muqdisho 17 degmo iyo 3 deegaan oo 3 deegaan ay yihiin Gubadley meesha la yiraahdo magaceeda meesha la yiraahdo Dar es Salaam iyo tan jidkan ku taala aada Afgooye oo waxa la yiraahdaa adigu qayb ka go'day waxa weeyaan wadajir iyo qayb ka go'day hodan oo magacii hadda waa iga baxsay therefore saddex dad deegaan saddex suuq bay u baahan yihiin saddex station bay u baahan yihiin xarumaha degmada u baahan yihiin waxay u baahan yihiin wax fara badan balaanka ayaa laga rabaa dadku ma samaysanayaan ha ka sugin dawladda hoose laga rabaa waajib bay ku tahay dadka xaq u leh marka waxaa la rabaa dawladdu markay layska kala yareynaysay suuqa jaadka lagu soo dejiyo wuxuu ahaan jiray Sinai marka dawladdii kacaanku 80-kii ka bacdigeed way rartay xarunta hadaal ku yidmo hayo albarakaad hadaal ku yidmo hayo bay suuq uga samaysay magaalada oo dhan meel ka baxsan oo ilaa 7-8 km u jirta marka waxaa loo baahan yahay in la kala habeeyo suuqii raashinka baabuurtan waaweyn oo hadda iska soconaysa oo maalmaha dhowey dad dhibaataysa oo ku dul dhacday oo had iyo goor ala mid meel ku jabahayo oo jidadkii oo ciriiri haddana sii ciriiri haya waxaa waajib ku ah inay dawladda hoose jid ay maraan oo ka gaar ah jidadkan ciriiriga ay u samayso bakhaarada waaweyn waxaan dhihi lahaa ceel cadde iyo hadaal ku yidmahayo Gubadley iyo bakhaarada waaweyn bakhaaro dhanha lagu raraba ma ahan inay magaalada ay ka dhigaan meel yaroo hayndaab ahoo tradition miiran ahoo dhibaato lagu qabo oo qolol yaryar ah in ay ka dhigaan bakhaaradii oo dhan ma aha marka ganacsatada rugta ganacsiga iyo dawladda hoose waxa weeyaan inay geeyaan goobo muhiim ah oo magaalada koonayaasheeda magaaladuna waa ku dhismaysaa waa ku qurxanaanaysaa abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.